دعوة على بحب لوضو كسو تشيدة مقالة اللاس عانو ايا لغو وحيي لي مقالة قروبي قارهان عاسمة دمامل قبلة كبوتلا وحانا دعوة عن هبلها سيهبيني مذي حالي عباركو بيتبنكي هبيني مو لسو قرسي يي مقالة اللاس عانو يغونا مامل قبل كسو ايا مسوليين كليكا قهر تيجي ديجا انك توقرق اي قبل كسو هل كاسنا فرينو قدره مامل كبوتلا يغو كويدين ايا مسولي دارين تاسي وانا كوان يغو كالي قبل كسول سمالان وحا هلكن جوجا على علي حاجي يو سهر احمد جراد او مواطنين وشرير سمالان غير صولة كل ددكو يسو سكونيا او بلي ادنكو وا سعود جوج كبدها وخا لوو يالاي مانتا مغادا غرووي اي مابل غوبلاد كسوماليد بوتلان وحانا غارسيي ديباتوينكا كو يالا اي داوعا ايو سارن يهن امبلاسيادا dad reer Puntland ah oo reer Garoow ah waxa lagu dilay mabdooda ah Soomaalnimada mabdooda reer Soolnimada iyo mabdooda dhulbahantinimada waxaanu cadeynaynaa la gabamayno runtaanu sheegaynaa waxaan leenahay dadkii lagu beer la hawsanayay waxyaalaha isirka ah taasi inay beenta ogaada gabdhahan waa gabdhaha dhaawaca waxaanu ku wadnaa in loo fidiyo adeeg caafimaad ee xaq u leeyihiin cid kasta oo media aan daawan doonto waxaan u sheegaynaa gabdhaha in lagu dilay mabdooda iyo qarinimadooda Soomaaliland lagu leeyahay inay yihiin dad basaasiina oo basaasiya maamulka gobolka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyagoo ah dumar ma taqaan magaydo ama bari magaydo inay dhaawacyo waaweyn soo gaarsiyeen labada gabdhood mid kamid ah gabadha la yiraahdo ina Cali Haaji waxay qabtaa dhaac weyn waxayna ku jirtaa koomo gabadha kalena iyada lafteedu ma taqaanay nabarro qatar ayaa ku yaal waana serious cid kasta waxaan u sheegaynaa anaga nabadgelyo ayay naga heli doonaan shacabka Soomaaliyeed dariiqa maraya laakiin waxaan leenahay gudoomiyaha gobolka Nugaal ninka lagu magacaabo inuu farweyne de kulli midii aad ka sii deysay shalayto ama baaqi aad dirtay waajibaadkeedii waad geysatay waana mid ku taala waana mid heer laas aanood iyo sirreer Soomaaliland ba ahayn doonaan waad aragtaan oo xilliga waxaan taaganahay degmada Tukaraq oo aan ku soo dhaweynay aniga bara saab gobolka iyo agaasina protocolka iyo xilibaanka gabdh reer Soomaaliland oo wax lagu waxyeeleeyay magaalada Garoowe reer laas aanooda gabdhaha reer laas aanood gacan xaq daran waa bara saabka gobolka ee Nugaal inay farweynaha u soo direy maamrad hablaha waa la dilay waa laba hablada reer laasanooda hablaha wuxuu ku eedeeyay inay Soomaaliland yihiin oo reer laasanood yihiin hablaha dumar iyo isaga gacan sawirka askartiisi hablaha waxa way waa la toriyay xusuunba wax loo yeelay dadka reer laasanood ee Garoow dhexdeeda ku nool waxaan uga digaynaa inuu wax yeelayo ina farweyne indha way toole waan ognahay meeshaas waxay noqotay meel dadka reer laasanaad lagu wax yeelayo waa aragtaan dhaawac reer laasanaad hadeer wada aragtaa xilliga waa serious koomay ku jiraan waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Puntland ee dadka reer Soomaaliland dadku uu socdaa meel walba uu joogaa in lagu dhibaateeyo magaalada Garoow aad baan uga xumahay runtii waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn oo aan koow ugu arun ugu baan iminka la kulanay oo aanan horow arag gabdho lagu dilay kaliya in mabdooda uu Soomaaliland yahay baa lagu dhibaateeyay magaalada Garoow waxaana waxa ka dambeeya maamulka Puntland oo isticmaalaya cunfi iyo isagoo markii hore kala qaybin shacab iyo nidaam mooday anaga mar walba waxaan ogolaanaa inaan ilaalino dadka shacabka iyo waxaan u taaganahay arin dadka ummada Soomaaliland arin damaqday baan u taaganahay oo ah laba gabdhood oo u dhashay gobolka Sool ee degmada Laascaanood in lagu laayay gobolka maamul goboleedka Puntland ee Garoow waxaana laayay ninka la yiraahdo in farweyne bara saabka ka ah balanti aad qaaday aad tiri gabdhaha Puntland dhigoodu noqon maayo bilaash waad fulisay
لكن أنا قارن تاس وقارن أنا أذي أذو قحنا. إتشاء عبد محمد تلفيشن كعالم جيب بدع 24 تيفي مجلة هرجيسا.